معهدka Somali International oo ka mid ah maahida ku yaalna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga hoose dhexe una gudbisay dugsiyada sare ee ku yaalna magaalada Beledweyne ayaa waxay ardaydaasi qabsadeen xaflad qalin jabin ah oo lagu sagootin ardaydaasi dhameystay dugsiga hoose dhexe waxaana xafladaasi ka soo qayb galay waalidiin culimada diin iyo macallimiin ka kala socda qaar ka mid ah maahida ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaan wada xirinayaa marka koowaad maamulka iskuulka Somali International oo soo agaasimay xafladan qiimaha badan oo runtii ay ka muuqato in waqti badanna la geliyey, dhaqaalana la geliyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb gashay xafladaas. Kale dhalinyaradii iskuulka Somali International ee soo qabanqaabisay xafladan aad u wanaagsan ee quruxda badan. Dibadeed waxaa ku mahadsan dadkii kale ee ka soo qayb galay oo mahadsan yihiin. Macallinkii haddii ahaatay oo aadan ardaygii waxaad soo bartay oo la qadanin, berrika maalinmeeshu tagay adiga nicaab ayaa kaamisla ooyanaysa oo waxaad ku imaanaysa. Dhanka kale waxaa hadlay mid ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb galay xafladani waxa uuna bogaadiyay ardayda qalin jabinaysa markuu abuuray oo basharta uu abuuray oo ugu soo diray rasuul rasuulka oo ugu soo diray ilaahay subxaanahu watacaala aayaadka uu ku soo dejiyey oo qur-aanka ah aayadihii ugu horreeyey oo la soo dejiyey lagu soo dejiyey rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo goobta ka hadlay ardayda qalin badanaysay ka hore mahadina baa iska maalinilayle marka hore mahadina baa iska maalinilayle marka hibowanigiyo mamulka meeshaan la gaarsiiyey. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey maamulaha guud ee maxadka Somali International Al-Ustaad Muxuddiin Muxamed Xirsi. Waxa uu sheegay in xarumo badan uu ka furi doono afarta xaafadood ee ku yaalla magaalada Beledweyne si xaafad waliba ay ugu fududaato aadista iskuulka Somali International. Xafladan maanta waa xaflad sagootin ah, loo dhigayo arday dhamaysatay dugsiga hoose dhexe ee uga baxday waliba ku dhaftay daraska Foomaan ee sagaalaad. Tiradiinu gaarayaan 96 arday. Qaybtan hadda aynu kalno xarunta labaadna ugu talagalay xaafadan aad ku baahda weyn ee xaafada Waaberi inay ardaydooda iyo waalidkooda iyo dhammaan ayadkaa waxbarashada jecel ee meelasha Beerwe ayaa ka soo qayb galay xarunta labaad uguna talagalay. Waxaa marka ka mid ah iskuulka Soomaaliya Talasal Muddada Farraad horumarkooda gaar waxaa ka mid ah inay xaruntii labaad oo sii maraya Baranjatu mustaqbalka dhowna uu rajaynayo inuu xarumo kale duwan ka furo afarta xaafadood ee ka tawaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustaah Abdullahi Yusuf Cabdiftaax Yare, Telefishanka Caalamiga Badda 24 TV, magaalada Beledweyne.